Waa dhab in maalmihii la soo dhaafay aad daawatay ama aad akhristay sheekada Jeffrey Epstein ee gilgishay caalamka, gaar ahaan Mareykanka. Warbixinada laga qoray ee aad daalacatayna waxa ugu weynaa waa inuu lahaa jasiirad dhan oo loo tumasho tago laguna faraxumeeyo carruurta yaryar. Balse warbixintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadyo kale oo kaa qarsoon, aadna kaaga yaabin doona ee nala socda ilaa dhammaadka warbixinta. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Haddaba xogaha la yaabka leh ee ku saabsan sheekada Jeffrey Epstein ee kaa qarsoon waxaa ka mid ah in uu watay dhalashada ama jinsiyadda Sacuudiga, inuu saaxiib la ahaa mid ka mid ah amiirada dalka Qatar, kaasoo ka mid ahaa shayaadiinta u tumasho doonan jiray jasiiradda. Sidoo kale waxaad warbixintan ku ogaan doontaan mas-uuliyiinta iyo shakhsiyaadka carabta caanka ah ee booqday jasiiradda faaxishada Jeffrey. Sidoo kale waxaa jira tobanaan su'aalood oo kale oo la xiriira magacyada shakhsiyaadka ku lugta leh fadeexadan, gaar ahaan macaamiisha kuwa dhaqaalaha ku taageeray Jeffrey. Laakiin su'aasha ugu muhiimsan lagana yaabee inay tahay tan ugu muhiimsan waxay tahay xiriirka sirdoonka Israa'iil kala dhexeeyay Jeffrey Epstein. Ma la dhihi karaa sirdoonka Mossad ayaa fashiliyay arrintan si ay ra'yul caamka dunida looga wareejiyo xasuuqa ay Israa'iil ka wado Gaza? Door intee la eg ayayse Mossad ku leedahay arrintan? Yayse noqon doonaan liiska dadka cusub ee ku soo bixi doona fadeexadan? Laakiin intaan ka jawaabin su'aalahaas oo dhan, waa maxay aasaaska qisada? Yayse yihiin jilayaasheeda dhabta ah? Baaritaanka warbixintan xiisaha leh ayaad kaga bogan doontaan xogahaas iyo macluumaad kaloo dheeraad ah insha Allah. Haddii aan ku bilaawno jilayaasha, waa Jeffrey Epstein oo asal ahaan ka soo jeeda Israa'iil, waxaana sheekada ku wehelisa gacalisidiisa Ghislaine Maxwell oo iyadana asal ahaan ka soo jeeda Yuhuudda. Balse aan ka bilaawno Jeffrey, kaasoo dhashay sanadkii 1953 kuna dhashay magaalada New York oo loo arko inay tahay caasimadda Yuhuudda ee caalamka. Laakiin Jeffrey ma ahayn mid ka soo jeeday qoys ladan sida lagu yaqaanay jaaliyadda Yuhuudda ee ku nool New York, kuwaas oo badankood ah taajiriin lacag haysta. Aabihiis wuxuu ahaa faqiir aan waxba haysan, wuxuuna ka shaqayn jiray dhinaca nadaafadda iyo in uu xaaqo jardiinooyinka guryaha dadka ladan. Xitaa wuxuu awoodi waayey in uu wiilkiisa Jeffrey ka saacido inuu dhammaysto waxbarashadiisa dugsiga hoose ilaa sare. Balse Jeffrey wuxuu noqon doonaa mid aad ugu fiican dhinaca xisaabta, taasoo ka saaciday in markii dambe uu bare dhanka xisaabta ka noqdo iskuulo gaar loo leeyahay. Markaasna waxay ku beegnayd 70meeyadii. Isla xilligaas kadib 2 sano uu shaqadaas ku jiray, mid ka mid ah ardaydii uu waxbarayay oo aad ugu fiicnaay dhinaca xisaabta ayaa aabihiis waxa uu ka dalbaday in uu baro lana kulansiiyo macalinka xisaabta baro. Aabahaas waxaa lagu magacaabi jiray Ice Greenberg. Wuxuu ahaa milkiilaha shirkad ganacsi oo aad u weyn, waana halkan meesha uu farajka uga soo furmay Jeffrey. Shirkadan ayaana ahayd mid ka shaqaysa dhinaca maalgashiga. Sidoo kale waxay fursado maalgashi u soo bandhigi jirtay hantiilayaasha Mareykanka, waxaana halkaas uu Jeffrey ka helay fursad uu ku barto qaar badan oo ka mid ah hantiilayaasha New York. Tan iyo markii uu dhalinyarada ahaa, wuxuu ahaa nin aad u furfuran, aragti dheer, jecelna in uu qaab walba u qanciyo macaamiishiisa. Sidoo kale intii uu ku guda jiray barashada ragga hantida leh, waxay isbarteen nin kaloo kaalin weyn ka qaadan doona horumarkiisa, waana Yuhuudi kale oo lagu magacaabo Leslie Figner, kaasoo ah milkiilaha shirkadda ugu weyn ee samaysa labiska hoose ee ay dumarka xirtaan, laguna magacaabo Victoria's Secret. Leslie wuxuu Jeffrey ka dalbaday in uu noqdo la taliyihiisa dhinaca maaliyadda, waana meesha ay ka soo bilaabatay hodantinimada Jeffrey. Shirkadda Victoria's Secret waa halka ay ku kulmaan haweenka doonaya in ay noqdaan caan iyo sidoo kale kuwa doonaya in ay xayeysiiyaan dharka haweenka noocyadiisa kala duwan. Dhammaan haweenkaas shirkadda u sameynayay xayeysiinta waxaa maamulayay oo gacanta ku hayay Jeffrey Epstein, kaasoo waqtigaasba bilaabay in uu jirkooda qaab ganacsi ahaan uga faa'iideysto. Wuxuuna qaarkood ku qanciyey in ay qaab suuqgeyn ahaan isaga si gaar ah ula shaqeeyaan, taasoo u suurtagelisay in uu samaysto shabakad xiriir oo aad u wanaagsan. Waxaana u suurta gashay sanadkii 1982 inuu samaysto shirkad isaga u gaar ah oo ka shaqaysa dhinaca maalgashiga. waxaana uu ka shaqaalaysiiyey islamarkiiba dumarka kuwooda ugu quruxda badan, maadaama uu muddo dheer kusoo dhex jiray arrimaha dumarka iyo xayeysiinta dharka. ujeedadiisu waxay ahayd in hablahan qurxan ee shirkadiisa ka shaqeeya ay ragga maalqabeennada ah u soo jiidaan. Haddaba taas waxay sii kordhisay xiriirka ula lahaa maalqabeennada, kuwaasoo bilaabay iyagana inay Jeffrey ka dalbadaan in uu u shaqaalaysiiyo dumarka qurxan. Qaarkoodna arrimo kale oo shaqada ka bannaanka ah darteed ayay uga dalban jireen.
isagana waxaas shaqadiisa ayayba ahayd, dalabkoodana waa uu fulin jiray. wixii markaas ka dambeeyey, Jeffrey wuxuu noqon doonaa nin saameyntiisa ay aad ugu faaftay maalqabeennada iyo hantiilayaasha Maraykanka. qaybtanna waxaan uga hadli doonaa aktarada Jeffrey kala qayb qaadan doonta howlihiisa xiga ee ganacsiga jirka dumarka yaryar. qoftan aan ka hadlayno waa Ghislaine Maxwell, waxaana dhalay ganacsade aad caan uga ahaa gudaha dalka Ingiriiska kaasoo lagu magacaabi jiray Robert Maxwell. wuxuu lahaa boqortooyo dhinaca warbaahinta ah, aad ayaana magaciisa looga cabsan jiray gudaha dalka Ingiriiska. qoyskan iyo Jeffrey waxa ay wadaagaan waa in labadooduba ay asal ahaan ka soo jeedaan Israa'iil. Robert waxa iska dhalay hooyo iyo aabbo asal ahaan ka soo jeeday Israa'iil, kuwaas u soo haajiray bariga Yurub ilaa markii dambena ay soo saldhigteen Britain. Robert Maxwell bilowgiisii wuxuu la noolaa faqri iyo shiid aad u daran. markii ugu horreysay ee loo gaday kabo u xirtana waxay ahayd markii uu jiray 7 sano, heer shiid ay ka gaareen qoyskiisa darteed. balse wiilkan ku soo barbaaray noloshaas faqriga ah wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah milyuneerada Ingiriiska iyo caalamka kadib markii uu bilaabay in uu ka shaqeeyo warbaahinta. balse midda la yaabka leh waxay ahayd in shacabka Ingiriiska ay ku wareereen halka uu sida degdegta ah uga taajiray, lacagtana uu ka keenay. taasna waxay ahayd mid qarsoon oo aan wax xog ah laga helin ilaa geeridiisii. sanadkii 1991 Robert Maxwell ayaa meydkiisa laga helay meel u dhow doon qaali ahayd oo uu lahaa, isagoo biyaha ku haftay. doonta qiimaheedu waxa uu ahaa $16 milyan. inta badan warbaahinta Ingiriiska waxay sheegeen in uu isdilay, balse baaritaano ay sameeyeen qaar ka mid ah wargeysyada ugu caansan Ingiriiska ayaa lagu sheegay inuusan isdilin Robert, balse ay qaarijiyeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad. markaas ayaa la ogaaday in ninku uu ka tirsanaa sirdoonka Mossad. waxaa kaloo la ogaaday in Israa'iil aas-aasitaankeedii ay Robert Maxwell ku taageertay hanti badan si uu u aasaaso mid ka mid ah hay-adaha warbaahineed ee ugu weyn dalka Britain. balse sababta loo dilay ay tahay in uu bilaabay in uu daaha ka qaado oo uu kashifo siro badan oo la xiriira halka uu ka keenay hantidan badan. balse inta uusan wada kashifin ayay sirdoonka Mossad ka hortageen, sidaas ayayna ku soo afjareen sheekadiisa. Robert wuxuu dhalay caruur badan, balse wuxuu aad u jeclaa mar walbana garabkiisa taagneyd gabadhiisa Ghislaine Maxwell. Ghislaine way weynaan doontaa, kadibna waxay mar qura shacabka Ingiriiska iyo cid walba taqiinay uga yaabsan doontaa in ay si kedis ah ugu guurtay Maraykanka. maadaama uu dhalay aabba caan ahaa, waxay inta badan tegi jirtay kana qaybgeli jirtay goobaha ay isugu yimaadaan shakhsiyaadka caanka ah, hadday ahaan lahaayeen siyaasiyiinta, ganacsatada, fanaaniinta iyo aktarada Hollywoodka. waana halkaas meesha ay isku baran doonaan shaydaanka weynaa Jeffrey. markii hore warar kala duwan ayaa ka soo baxayay xiriirkooda. saxaafadda qaar ayaa ugu yeeri jirtay sekreteeradiisa khaaska ah, halka qaar kalena ay ku tilmaami jireen in ay tahay gaclisadiisa. sidoo kale wararka qaar ayaa sheegayay in Mossad ay qabanqaabisay kulankooda, balse waxa sugan ee la og yahay waxay tahay in Ghislaine ay Jeffrey u ahayd wax walbo iyo dhammaan tilmaamihii laga bixiyey. waxay kala qayb qaadatay dhammaan qadiyadaha faaxishada foosha xun ee uu Jeffrey ku sameeyey gabdhaha yaryar, kuwaasoo qaarkood lagu tilmaamay faaxishadii ugu foosha xumeyd casrigan aan joogno. dhinaca kale marka loo eego mashruuca Jeffrey, Ghislaine waxay u ahayd shakhsiga ku habboon ee la wadi kartay shaqadaas. waa marka koowaadi waxay ahayd gabar ku hadli kartay weliba si fiican 3 luqadood. waxay kaloo wadatay dhalashada 3 waddan, kuwaas oo kale ah Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka. sidoo kale waxay ahayd gabar ku soo barbaartay qaabka loo diyaariyo la iskuna duba rido xafladaha. sifooyinkaasna waxay ahaayeen sifooyinka uu u baahnaa Jeffrey Epstein jasiiradda faaxishada. kadib markii uu aasaasay shirkadiisa dhinaca maalgashiga, hantidiisa waxay bilowday inay si xawli ah u kororto, wuxuuna qasriyo ka gatay gudaha Maraykanka iyo meelo kale oo ka baxsan, ilaa markii dambe uu gatay jasiirad u qaas ah oo lagu magacaabo Little St. James, waxayna ku taalaa badda Caribbean-ka. sidoo kale Jeffrey wuxuu lahaa koox diyaarada ah oo isugu jira kuwo yaryar, kuwa waaweyn iyo helikobtarada. laakiin maxaa sababay in uu waxaasoo hanti ah yeesho? dhowaan ayaad ogaan doontaan ee nala socda. sida la wada og yahay, Jeffrey wuxuu aad u jeclaa dumarka qurqurxan, si gaar ah gabdhaha aadka u yaryar ee xitaa aan qaan gaarin. sidoo kale wuxuu dareemay in badan oo ka mid ah ragga hantida haysta ee saaxiibada la ah ay balwadaas oo kale leeyihiin. sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu sameeyo meel gooni ah oo ka fog indhaha saxaafadda oo aamin ah, si isaga iyo saaxiibadiisaba ay halkaas ugu sameeyaan afcaashooda xunxun. wuxuuna dareensanaa in waxa ay sameynayaan isaga iyo saaxiibadiisa ay dembi weyn ka tahay qaanuunka Maraykanka, waana sababta uu u gatay jasiiradda Little St. James. waxayna ku taalaa badda Caribbean-ka. sidoo kale Jeffrey wuxuu aad u jeclaa dumarka qurqurxan, si gaar ah gabdhaha aadka u yaryar ee xitaa aan qaan gaarin.
wuxuu bilaabay in uu shaqaaleysiyo oo uu tababaro gabdho aad u yaryar da'dooduna ay u dhaxayso 12 ilaa 17 jir. wararka qaar ayaaba sheegayay inuu xitaa shaqaaleysiiyey gabdho intaas kasii da'yaryar. wuxuu ka soo aruurin jiray goobaha lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta, jidadka, xaafadaha faqiirada. maraykanka oo keliya kama uusan soo aruurin jirin ee xitaa wuxuu ka keeni jiray Yurub, Aasiya iyo dunida daafaheeda. kadibna wuxuu u tababari jiray in ay jirkooda ugu adeegaan macaamiishiisa. hawshaasoo dhanna waxaa wakiil uga ahayd saaxiibtiisa Galen Maxwell. ku dhawaad 20 sano siddeetamaadkii ilaa laga soo gaaro sanadkii 2010 Jeffrey wuxuu aasaasay shabakad aad u weyn oo ay ku jiraan dhammaan qaybaha ugu saameynta badan bulshada Maraykanka. arrinta la yaabka leh waxay tahay in qaar ka mid ah shakhsiyaadka ee ka soo muuqday liiskan ay horay uga faani jireen in ay xiriir la leeyihiin Jeffrey. jasiiradda gaarka ah ee uu u sameeyey in lagu tunto waxay lahayd meelo badan oo kala duwan oo ay macaamiishiisa ama saaxiibadiisa gaarka ah ku fushadaan howlahooda foosha xun. wuxuuna awood u lahaa in uu gabdhaha yaryar ee uu halkaas geeyey ay u fuliyaan macaamiisha wax walbo ay dalbadaan oo fool xun oo maskaxdooda kusoo dhaca. intaas keliya kuma sineen ee xitaa wuxuu samayn jiray adeegyo delivery ah. yacni xitaa haddii uusan qofka ku sugnayn jasiiradda oo uu ku sugan yahay meel ka baxsan Maraykanka soona dalbado gabar yar, waxa uu u saari jiray diyaarad halka uu joogo qofkaas ayayna ugu tegi jirtay gabadha. laakiin waxa ay saaxiibada Jeffrey u arkayeen raaxo, gabdhaha yaryar waxa ay ula mid ahayd nolol jaxiimo ah. midda kaloo la yaab kale waxay ahayd in Jeffrey iyo saaxiibadiisa aysan ku ekaan jirin in ay waxyaabo foolxun ku sameeyaan dumarka, ee sidoo kale waxay u geysan jireen jirdil. dhammaan ficiladaas foosha xunna muuqaalo ayay ka duubi jireen. sidoo kale qaar ka mid a gabdhahaas oo warbaahinta la hadlay ayaa qiray in ay jirto arrintaas, waxaana lagu tilmaamay jariimadii qarniga. sheekadu gabdhaha yaryar oo keliya kuma ekeen ee xitaa waxaa ku jiray waxa la dhibaateeyey wiilal aad u yaryar. maalinkii ay banaanka timid fadeexadda Jeffrey sanadkii 2005 wuxuu ahaa sanadkii ay banaanka u soo baxday fadeexadda shaydaanka weyn ee Jeffrey. markaasoo haweeney Amerikaan ah ay la soo xiriirtay booliska una sheegtay in gabadhooda oo 14 jir ah la afduubtay laguna qasbay in ay fal fool xun la samayso nin taajir ahaa oo ku noolaa deegaanka Palm Beach. intii ay waraysiga la yeelanayeen booliska, gabadha ayaa uga sheekaysay wixii lagu sameeyey, waxayna u sheegtay in laga furxumeeyey guri qasri ah oo ku yaal deegaanka Palm Beach. waxay kaloo sheegtay in nin tintiisa ay ciro tahay uu ku qasbay in ay dharka iska siibto hortiisana marmarto. intaas kadibna booliska ayaa gabadha u soo bandhigay sawirada qaar ka mid ah maalqabeennada deegaankan ay gabadhu sheegtay in laga furxumeeyey. sawirada waxaa ku jiray Jeffrey, islamarkiina isaga ayay tilmaamtay in uu ahaa ninka ku amray inay sidaas samayso. islamarkiiba booliska ayaa furay kiiska Jeffrey, waxayna wareysteen 10 gabdhood oo kale oo iyagana sheegay in sidaas oo kale loo kufsaday. badankoodna waxay ka soo jeedaan qoysas faqiiro ah, agoomo iyo qoysas burburay. Jeffrey wuxuu gabdhaha yaryar marka la furxumeeyo lacag ahaan u siin jiray $200 ilaa $300. intaas kuma ekaan jirin ee marka gabdhaha la furxumeeyo wuxuu ku amri jiray inay u keenaan saaxiibadooda. sidaas ayayna sidii silsiladda oo kale u tixnayd faraxumeynta gabdhaha yaryar. mid ka mid a gabdhahan oo booliska la hadashay ayaa sheegtay in iyada keligeed ay u keentay ilaa 100 gabdhood. shuruudaha uu ku xulan jirayna waxaa ka mid ahaa in ay gabadhu ahaato mid aad u da'yar oo dhuuban. markii boolisku ay dhammeeyeen waraysyadii ay la yeelanayeen gabdhaha la farxumeeyey, waxay islamarkiiba weerareen guriga Jeffrey, waxayna halkaas ka heleen kumanaan sawir iyo muuqaalo gabdho yaryar oo qaawan. sidoo kale waxay ka heleen muuqaalo muujinaya waxyaabo aan qalbiga aadanaha xitaa shaydaanka iska dhaafay kusoo dhici karin. dhammaantoodna waxay ku tacalluqaan arrimo jinsi. madaxii booliska deegaanka Palm Beach ayaa sheegay in kiiska Jeffrey uu yahay mid cad, maadaama ilaa 50 gabdhood ka badan ay si isku mid ah u qireen in uu faraxumeeyey, qaarkoodna rag kale ku qasbay in ay la tuntaan. balse wixii dhacay markaas kadib waxay ahayd la yaab. maxkamadda ayaa ku xukuntay 18 bilood oo xabsi ah. go'aanka maxkamaddu wuxuu ahaa mid la yaab leh. waxaa kaloo loo ogolaaday in uu damiin ku baxo, markuu doonana uu dib ugu soo laabto xabsiga. 12 bilood kadib waxaa la sii daayay Jeffrey, iyadoo loo cuskaday in muddadii uu xirnaa aadaabtiisa ay aad u wanaagsaneyd. markii uu xabsiga ka soo baxayna wuxuu qabsaday xaflad aad u weyn oo ay ka soo qayb galeen shakhsiyaad aad looga yaqaano Maraykanka iyo gudaha Ingiriiska, waxaana ka mid ahaa boqor Andrewga Ingiriiska. wuxuu dib ugu laabtay howlihiisii foosha xumaa iyo ka ganacsiga gabdhaha yaryar, laakiin markan waxaa daba dhigtay indhaha saxaafadda xorta ah. waxaana markaas aad u soo shaac baxay casriga internetka iyo social mediaha oo ah meelaha keliya ee siraha halista ah lagu soo bandhigo laguna kashifo. warbaahintii hore ee qadiimka ahayd sida
jaraa'idiyada, telefishinada iyo wakaaladaha wararka waxaa maamulayay oo gacanta ku hayay saaxiibada Jeffrey, sidaas darteed kama hadli jirin faaxishadiisa maadaama ay laftooda qayb ka ahaayeen. laakiin markii ay si tartiib ah u soo shaac baxday sheekada Jeffrey Epstein aadna loogu baahiyay baraha bulshada iyo warbaahinta xorta ah, qaar ka mid ah saaxiibadiisa aadka u yaqaanay ayaa bilaabay in ay ku markhaati furaan, balse iyagana siima noolaan sababo aan la garanayn ayayna u dhinteen, u badi in ay dileen muusaadka Israa'iil. balse markii urka sheekada Jeffrey ay meel walba gaartay, hay-adaha garsoorka Mareykanka waxaa lagu qasbay inay dabagal ku sameeyaan, waxaana la soo xiray sanadkii 2019 wuxuuna ku dhex dhintay xabsiga. booliskuna waxay sheegeen in uu isdilay iyadoo qofna aysan ogeen xaqiiqada. markii uu dhintay wax walba oo la qarinayay banaanka ayay yimaadeen. liiska dadka kala qayb qaatay faaxishada, magacyada ka soo muuqday liiska dadka caanka ah ee Jeffrey kala qayb qaatay kufsiga gabdhaha iyo wiilasha yaryar, ma rumaysan doontid, waxaa ka mid ahaa boqor Andrew Ingiriiska, madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton iyo xaaskiisa Hillary, caalimkii fiisiiska Stephen Hawking, Michael Jackson, Bill Gates, Barack Obama, madaxweynaha hadda ee Mareykanka Joe Biden, Donald Trump, saxaafiyada caanka ah Oprah, ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Ehud Barak. waxaa kaloo ka mid ahaa aktaro caanka ah Bollywoodka sida Leonardo DiCaprio, Tom Hanks. sidoo kale waxaa ka mid ahaa tababaraha Arsenal Mikel Arteta iyo shakhsiyaad kale oo fara badan. Jeffrey iyo xiriirka kala dhexeeya boqorada Sacuudiga iyo Qatar. sanadkii 2019 markaasoo la shaaciyay in uu xabsiga isku dhex dilay Jeffrey, janalka Al Jazeera ayaa baahiyay warbixin uu ku sheegayo in Jeffrey Epstein shaydaanka sumcadda xun uu haystay dhalashada ama baasaboorka Sacuudiga. sidoo kale Al Jazeera waxay warbixinteeda ku sheegtay in ninkan uu ahaa mid ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow dhaxal sugaha awoodda badan ee Mohammed bin Salman. sidoo kale Al Jazeera waxay sheegtay in Jeffrey taleefankiisa laga helay taleefanka shakhsiga ah ee boqorka Sacuudiga, boqor Salman. sidoo kale waxay xustay in uu saaxiib la ahaa qaar ka mid ah amiirada Sacuudiga, waxaana ka mid ahaa dadka magacyadooda la xusay Camri Dabaq iyo Bandar bin Salman. intaas kuma eka magacyada amiirada carabta ee xiriirka la lahaa, ee sidoo kale waxaa ku jiray walaalka la dhashay amiirka Qatar Khalid Al Thani. Jeffrey iyo xiriirka Israa'iil, qadiyada Jeffrey oo muddo ahayd mid dansan ayaa mar kale soo laba kaclaysay, waxayna ku soo beegantay markii uu bilowday duulaanka dhinaca dhulka ee ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen marinka Gaza. waxaana isu soo tarayay aragtiyada qaba in Israa'iil ay tahay midda ka dambaysa in mar kale la soo faago saxaafadana lagu mashquuliyo sheekada Jeffrey. ujeedaduna waa in ra'yul caamka laga mashquuliyo xasuuqa ay ka wado marinka Gaza, laguna mashquuliyo fadeexadan maadaama ay ka soo muuqdeen shakhsiyaad dunida caanka ah iyo gudaha Mareykanka. halkaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa warbixintan uga hadlaynay qisada Jeffrey Epstein iyo xiriirka kala dhexeeyay amiirada carabta iyo sirdoonka Israa'iil. haddii aad ka heshay macluumaad iyo xogo kaa qarsoonaa, nagu caawi in aad ku sheer garayso baraha bulshada. aragtidiinana noogu soo hagaajiya qaybta commentiga. mahadsanidin.